maayirka degmada burco maxamed muraad oo maanta ka hadlayay cusbitaalka guud ee magaalada burco ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in xukuumadda soomaaliland ogolaatay in magaalada hargeysa laga soo qaado dad u dhintay xanuunka safmarka ah ee covid 19 oo lagu aasay deegaano hoos yimaada gobolka togdheer wuxuu sheegay maayir muraad in maanta lafteeda lasoo wado qof u dhintay xanuunkaasi oo la rabo in lagu aaso magaalada burco waxaana ugu baaqay xukuumadda soomaaliland in arrinkaasi ay wax ka qabato maadaama qayb weyn ay ka qaadanayso faafidda xanuunka mashaakilka aan imku weyn haystaayo nin hore oo magaalada la keenay oo xanuunkaasi dilay oo hargeysa laga soo qaaday oo tuulooyinka lagu haasayna waa jira haddana qaar baa la soo wadaa baa la leeyahay waxaanu leenahay taana sax maaha meesha uu ku dhintay qofka marka loo qaaday hargeysa hadduu ku dhinto waa in dowladdu ay mamnuucdo in dib loo soo qaado oo intaa uu soo socdaba dee fayraskina waa la socda dadkana looga taahil maayo marka halkaa lasoo dhigay la yidhaha adeerkaa ama aabbaha waa kan waa miid oo isaga imanaya warkaana waxaan isleeg miidka maanta soo soc iyo kii hore mid saddexaad oo ka dambeeya ayuu jirin ragga hargeysa joogaan la hadlaya ee hawshaa ka shaqeeya miid dambe inaan loo soo fasaxin oo burco inta laga qaaday dadna hargeysa ku dhintay in burco dib loogu soo qaado inaan loo soo fasaxin markaana waan soo jeeday halkiisaa lagu caso naftiisa sharcan waxisan maba bannaanaba qofku meesha ku dhintay waa lagu caso mahad cali goodir star tv burco